kulan wacan oo wanaagsan idil ahaan tiin bay khiyaarta wada nagala xidhiidhay meel kasta oo dunida ka joogtaan waa markali iyo xubinteeni faqdaada waxaan hada wadayaal barnaamijkeena dirada ku saari doona warkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaray gabi ahaanba xisadda ka aloosan labada dal waa Itoobiya iyo Soomaaliya qodobadaad ku maqli doontaan waxa kamid ah shirki EBB ee albaabadu xulnaayeen ee degdeg ah maxaa ka soo baxay magaalada Addis Ababa caasimadda dalkaasi Itoobiya faafayn dheerad ayaan u daawadayaal idinka hayna ciidamadii ugu faraha badnaa oo ah kuwa Itoobiyaana oo gaadiidka gaashaaman aad loogu daabulayo ayaa waxay ka gudbeen gobolka Gado iyo deegaankaasi iyagoo ku sii socda koonfurta Soomaaliya ciidamadan ayaa walaac xoog laga muujiyay waxayna bilow u tahay dhaqdhaqaaq ciidan oo Itoobiya ku doonaysa meel walba in ay dagaalka furto waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku kacsan yihiin mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay la hoos urdayaan Itoobiya anaga awdal iyo deegaan walba ku qabanayna ee anaga nagu wareejiyay xilka dowlad deegaanka Soomaalida hadaba khilaafkan iyo waliba is adkeynta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida muxuu salka ku haya masajidii aan ilaahay dowlad deegaanka Soomaalida ugu weeyahay masjidkii masjid jaamaca oo la doonayay soonka ka hor in la daafuro ayay diideen roogagii iyo qalabkii agabkii loo waday masjidkaasi waxana diiday ciidamada finansiga taasi oo aan dhag jalaq loo siinan waxana la tilmaamaya oo aad ku maqli doontaan inay gabi ahaanba magaalada Jigjiga iyo maamulkaba aad iyo aad loo daciifsanayo maalmihii ugu dambeysay waxa kale oo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan isbahaysigii aan ilaahay kan kala socday wadamada Masar, Soomaaliya iyo waliba Eritrea maxay soo saareen xog dhameystiran ayaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qodob kale oo ku saabsan Geeska Afrika iyo xaaladaha ugu dambeeyay ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan barnaamijka waxay la falanqeyn doonaan saaxiibka Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeyay aan idhaahday labada dal waa Soomaaliya iyo waliba Itoobiya shuruu ku soo dhow waa dhawaa saaxiibey ciidamada ka gudbay gobolka Gado maxay ahaayeen ku sii socda xaggaas aad iyo aad baad u mahadsantahay Colonel Faragodow waxaad moodaa in dowladda Itoobiya ay bilowday duulaankeedii ay Soomaaliya ay doonaysay inay ku khalkhal geliso ama gabi ahaanba dhulka Soomaaliyeed inay ku qabsato qaybo ka mid ah ilaa waqtigii dowladda Itoobiya ay bilowday barnaamijkan badda cas qabsashadeeda ee ololahan uu bilowday sayid Cali Lucas lagu qabanayo ciidamada Itoobiya dhaqdhaqaaqyo waxay bilaabeen dalka Soomaaliya meel kasta oo xuduud oo ay kala leeyihiin inay ay hormo ciidamo ah ay ka soo galiyaan ayadoo ciidamadu ay si ballaaran oo wadajir ah u socdaan dadku waxay leeyihiin Itoobiya qaabka ay wax u rabto iyo qaabkan hadda ciidamada dharaaqada bilaabiyo qulqulka military Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku soo qulqulaya waa qorshe ballaaran oo ka mid ah qabsashada badda cas iyo qayb ka yahay oo waa dagaal la rabo in meelo badan laga furo ma aha dagaalkani hadii maanta Saylac ay ku duulaan ciidamada Itoobiya intay duulaan la dhaw Saylac bay qabsadeen lagu hayay tagen badday tagen meeshii xabad halka ka inay meel kasta ay furan dagaal ka furaan ma Soomaaliya lagu la jiro oo Soomaaliya dhan lagu weerarayo koonfurta dhan lagu weerarayo oo aan ahayn oo kaliya inay Saylac weerar lagu yahay ayaa mid ah barnaamijkaasi inuu socdo sababtoo ah dawladda Itoobiya hadayna barnaamijkaasi wadanin mayna ahaateen inay ciidamada Itoobiya ee ka tirsan Amson inay maalba maalinka ka dambeyso hurmo horle iyo marta guutooyin aad u ballaaran inay ka soo talaamaan xadka oo gudaha Soomaaliya ay ku soo ururayaan wax interest ugu jiraan ma garanayo waa qorshahan uu ahaa inay dagaal la furo oo dagaalka la ballaariyo oo gobol kasta dagaal laga bilaabo oo loo dhaho Muqdisho u socona cid kasta oo la dagaalamaysan lala dagaalamo unbay u badan tahay Soomaaliya oo dhan rabeen lagu qabsado ee ma aha mid dad gaar ah dal lagu leeyahay ma aha sababtoo ah hadda Itoobiya ay Saylac oo kale u socoto ciidamada la leeyahay waxa lagu leeyahay dollar waxa ka soo talaabay baa lagu leeyahay waraan 500 technica ya ka soo talaabay baa lagu leeyahay ruux bay ka soo talaabeen baa lagu leeyahay waxa lagu leeyahay baladweynihii Hiiraan bay ka soo talaabeen baa lagu leeyahay meesha ay bakool bay ka soo talaabeen baa lagu leeyahay ciidamadan xagga soo amsoona ma waa military Itoobiya ee rigla kale shara joogay ayaa soo qulqulaya oo geedi gudaha Soomaaliya oo dhamaan to foonayaha iyo tarkoos la socdo oo hal mar leeyahay socod gaardi lug ku socda leeyahay oo intaas kale mid ka gudaha soo galay marka aan qorshahan waxaan u arkaa qorsha dagaal inuu yahay qorshaha dagaalka waqooyi kale ana ma ee Soomaaliya dhan ay Itoobiya rabta in ay ku qabsato marka xaaladu aad bay u adag tahay dadka ee gobolka Gado waxay sheegeen duulaanku inuu maanta kii hore ka cuslaabay sheegeen oo ciidamadu ay fariisimo waaweyn sameeyeen hatta waxay sheegeen diyaarada jawi hoose ku socda in ciidamada daabulada keenan oo Itoobiya gudaha laga soo qaaday meel fog laga soo daabulay oo kuwii lugtaaba aan ahayn mar qorshahan qorsho culus waa qorsho u baahan dawladda Soomaaliya ay si fiican ula socoto
وان قرنا الشركي دك دقها هاي ما أنت عيف قالين أنا لا هذا حزب جي بي بي ثلاثة دل كاسيتو بيها يا محك الصباح الشركة سي ولو سعودا الباب ده أنا أحرن رزول زارح دل كيتو بيا يوكو حجان كيس دمك مكان أو أهنا وزير كريم هدي بده يا هذا فرح أو ها قدومي يوكو حجان كحزب جا يا يهوجامين أي شركة سي يا ده دي هنا يي شركة سي وربعين دول جديد جودها هنا وقشو لكن صور يا مقالة كليها أي وربعين ده الشيء شركة محل لو ما عدري شركة دك دك حالات دك دك دل كيتو بيا وقليو أي لو ما عدري وعشر قام عروس لقى سعر دون يا مرة وين وحالات إثيوبيا حق واحد هذا وجايزه لو قال لك يا وايم دولت إثيوبيا وحش شكتي إن السوق جاري ساعدي أي هلهد بلعس أي هلهد إن السوق جاري مارك شركة محمد دائما نقول دونه شركة لقى قطع واقع دونه إن إثيوبيا سر رسمي ولا وركتي سيلا يلا وحي يا بلعس إن سر رسمي ولا وركتي حد أي دولة الصومالي أي حبت كرد أسكري دلك إثيوبيا أنا إن أي وجران تدبجها أي حبتك بالعمرس وأنا دجالك أي دولة الصومالي ديار ليسو أما أي مصر يو dalka turkiga iyo saaxiibada eritrea ay u qeyraan aantigaysan inuu ku ekaanay inuu kaliya seen ayay lagu hayo ku ekaaneen oo ay luuq ka bilaabanayso gobolka gedo ee la doolo meel kasta ay ka bilaabanayso inay kismaanyo ka bilaabanayso inay bay ka bilaabanayso inay hiiraan iyo baladweyni iyo bakool iyo meel kasta ila dhusan rabay ka bilaabanayso iyo dagaalkaas ay u bilaabanaya dadka deegaanadaasi hore ayaa waraaqo lagu daadiyay iyo siyaasiinta gobolada kasoo jeedo dhan dhamaantood waxa looga digay inay dagaalka qayb ka noqdaan laba mid soo galay dawladda Ethiopia Sardoma way ugu dambeysay gobolada uu wareegay oo meel kasta dawlad gobolada tahay way u sheegeen qorshaha wataan way u sheegeen waxay dhahayeen dagaalkan laba mid buu noqonaya hadiida wixii Soomaalinimo ay dadku wadaniinta ay meesha ugu geedkooda waa geedka gaar laakiin waxa Ethiopia wasan ku sheegayani igar qor hadalkan hadal xaqiiqo ayuu noqon doonaa qodii doonta maalki barnaamijkan aad sheegaysay ma xogta ma hadalkooda aad doonta jir doonta Ethiopia dowlad goboladeed dhan barnaamij uu sheegtay jiray waxay sheegeen haday seel markay tahay inay xabad ku soo dhacdo inay Muqdisho toos u tagayaan dagaalku uu noqonayo ku seelac ka socdo uu noqonayo ciidamada Ethiopia waxay soo gelisay gudaha Soomaaliya konton kun oo askari soo gelisay kontaka kun askari waxa loogu digay dawladda goboladeed dalka Soomaaliya in ay hor istaagaan ama la dagaalamaan ciidamada xaq u jeesanayaan xabadu maalka bilaabay ciidamada Muqdisho u jeesanayaan iyo la dagaalamayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo la dagaalayaan goobta amarkeedu ka soo baxay iyo goobta difaaca federaalku joog ayay aadayaan markii dawlad goboladeed waxa lagu wargeliyay anagu barnaamijkan waa barnaamij duufaanaha waa barnaamij duufaanaha waxay nagaga ekeyd seelac iyo lug haye haday seelac iyo lug haye loo qaraadhay waxaan isku dayna Soomaaliya dhan aan qabsan had Soomaaliya dhan ba markii dawlad goboladeed aan wada shaqeyno aan kala badbaadno anagu waan dhaxmarayna xabad inuu ridimayno hadda laakiin xasan shaqo waxaan la safataan tii xasan ka aruus cunay muqsi joogaatiin idinkuna idinkan halkaas ay naga bilaabaan marka waxaad moodaa dadkii la wada aamusiyay hadda ragada waxa weyn siyaasiyintoodii ciidamada weerkan qulqulayaan dhamaantood waa la wada shiri gudoomiyaha gudaha gudoomiyasha gobolka waakiin aad sabal geeyay la soo celiyay waxaa lagu wargeliyay inay ma naga nabad gal karaan anaga ma naga nabad gal kartaan ha meeshan doonaa tagayna Soomaaliya nala ma hadli kartaan cidda sheegaysa Soomaaliya ee difaacaysa ha soo baxdo yaa soo baxay ninka horday waa keen waa xasan xasan maalik xabad bilaabato ayay nootaa inuu gada duulanka ka imanaya uu ka hortay inuu ka bakool ka hortay inuu ka hiiraan ka hortay inuu baladweyne ka hortay inuu dhusmaray caadada ka hortay ka hortay yaru meesha ayo kismaayay xuduudaha ka soo galay ka hortay asaga u taala maalinka haduu quwad leeyahay dalka Soomaaliya uu ku difaacayo oo Ethiopia kor dagaalayaan waa meesha laakiin idinku barnaamij ma gelkeen marka barnaamijkani waa barnaamij u baahan Soomaaliya oo dhan istaagto hada Soomaaliya oo dhan istaagto baahan waa dhalinyaro Soomaaliyeed meel kasto oo joogan gobol kasto oo Soomaali ay joogan waa inay halka qoriga qaataan halka ka difaacaan dalka laakiin haday hoggaamiyash waxa ay uga gaasmeen Ethiopia kaga baqeen loo gaasmo ayadoo xabada dhicin ay ciidamada Ethiopia fila Soomaali ay marayaan oo dhahayaan Soomaali dhama la wareeginaa oo dalka dhan ay qabsanayaan Ethiopia barnaamijkeedu waa barnaamijkaas Ethiopia haday seelac iyo lug hayo kaliya socoto ciidamada dadan meena soo daaburan ciidanka lagu leeyahay diyaarada lagu soo daabulo gada laga soo baayo waxa laga soo dajiyo dolow waxa lagu leeyahay waxa soo dagay baa lagu leeyahay 15 diyaarada xamuulka ciidamada guraha ayaa halkaas ka ciidamada keenay baa lagu leeyahay hadaba sida ay odayaashu ay BB ay adaacad u sheegan waa adaacad ee radio shabeel wareysiin oday wuxuu waan yaabnay waxaas nirbi duulaakin waxaan soo xusanay mid waagi tikreeg way muqdisho qabsanayeen waxaas jir war Ethiopia Soomaaliya dhumay qabsatay ku duushay waxa dalyaanka yeelay
وان جامله يدو ورمياش ما لو هاي يسيل عبك بلا تمسك قبل كذي باش الله صور راي يعني نيرو باش بكذا الله صور راي مرق قرشا يكتب بواكاس ادارا وقر ما لان ما تبكش كارينا حتى لو هاي مركي قاعد اي حبادي كو صور نعضو عيدا مد يتوب لو هاي ما اذيان في الله صوماني اذيان ما مقول ايضا ما تدو حال وير جاري نسامينة نوع قدرت كاي يعيدك هذا ما مل كذا كفير يوم كابور بور مال كذا ما مل كذا أنا هذي مغشين رضي الله مثلاً وين هو جوا بدن؟ إيه مغدوشي هرت ما مل قبل جدة يدك الشعب كسوم على الواس كمدوي هاي يتوبين كدولة يدة هنا يدفع دفعنا حكنا ها دفع أمرول وحلا رهوا هاي قيب حكنا هنا يكون سمياً بدون يان هاي لكن وحال كل شيء يهرت يتوبي يسومالي ويسقانة هاي ويلكن أرم كه أفك جدودنا، ما حفظ لهاي بقول كي بس الديتر إذا ما ضر أرم هذا الصوت ببرتينا، هو الصومالي يأسق ما تويس حيار، دجال كون الصومالي إنه ولا شك، حكتي أتسبب نجس وجاريسي ولا شك.